عبد الرحمن عثمان حمد الله فارتر ayaa ka hadlay dacwad uu la doon muddo uga socotay maxkamadda gobolka Togdheer oo loo xukumay dhulay isku haysteen qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeraha ee magaalada Burco isagoo tilmaamay xukunkaasi fulintiisa ay ku xiran tahay maxkamadda raxbaanka gobolka Togdheer isla markaana uu ku eedeeyay inay hortaagay yihiin kiiska dhulkani waa sida uu hadalkiisa u dhigay ayaa isagii xubna ka mid ah qoyska uu ka soo jeedo oo ka hadlay amurtani ayaa waxa hadaladoodii ka mid ah meesha hore TV ga loo geliyay aniga ale waxa la siiyay 1983 markii dhulka la soo galay waraaqahan u qortay 1983 gi in qidalaha oo dadkii lahaa joogay waa taas oo waxaan u qoray laba nin oo nin dhintay iga horeeyay igu xigay aniga waxa ka soo baxay laba mulkiyadood oo midna Cabdiraxmaan Cismaan Cabdillaah midna Ilmasi Saciid Taama Eeraani yahay oo ninka dhintay yahay halkaan markaan maraya waxa laygu qabsaday oo la yidhi meesha ninkaasu maraya waxaanu ku nahay iskaashatada la yidhaah ciid wanaag ciid wanaag meeshii waxay u jiirsatay 3 kilomitir oo waa lagu soo raray mar labaadkiina waxa la yidhi waxaanu kugu haysanaa tacabadan oo waanu khaldannay tacabadanna waan ka garhelay waxaan u mahadnaqayaa maxkamadii iyo garsoorayaashii arrimaha xukumay ee sidii xaq ahayd u xukumay markood hore afar jeerna waa lay xukumay kow mar saddexaadkii oo iminka ah yaa waxaa laysoo geliyey iskaashato kale oo la yidhaaho xanig waa mar saddexaadkii marka dadka islaamaha aan ugu gardhiganayo warbaahintaru horta miyaa aragteen hal marna la yidhaaha dirays baa la yidhaha madna bandays madna muxuu ahaa mulaax baa la yidhaha yaa arkay oo ku maqlay caalamkan waxaan leeyahay saddexda jeer ee la haystay tan ugu dambaysa ee xanig la yidhaaho waxaa keenay oo sita oo tuurta ku sita maxkamadda rafcaanka ee Burco wax xanig la yidhaaho xukuumadda ii dhacay iyo garsoorka ii dhacay soo maray ma jiro oo aanu garwada galay wax xukun oo ay ku yaaliina ma jiro kow waxay meeshii agoonta waxaa iga reebay yuusuf laangare ninka la yidhaha maxkamadda rafcaanka jooga tayadiina tacabada bay ku soo hadhay waanu kala garhelnay waayahay waxaan idiin sheegayaa inaanay ila lahayn waxay yidhaheen meesha cabdi farjar sheeganaya waxaanu ka xignaa koonfur kow koonfur waxaa iga xigay ilma jaamaceeraaliyo xad ila ma laha haddii la yidhaaho beeruhu mulkiyaday leeyihiin oo jihooyin bay leeyihiin oo waa wasaarad beeradoo saasay u qortaa ninka beeraha haystaa wuxuu soo qoray iskaashatada tacaban ee aniga haysata koonfurna beeri ka xigto kow wax alla waxa kalena bannaan yahay beerta oo cabdi liibaanna ku xigto halkaa wuxuu ku sheegay inaan waqooyi beer xanig la yidhaaha iga xigin waana wasiiraddii beeraha uu soo samaysay waraaqaha aan mulkiyadda ahayn kow garsoorka markii xukunkii dhexe ee ninka saalax la yidhaaha xukumay warqad bay soo qorteen waxay yidhaaheen meeshayada tacabadan laamiga waqooyi waxaa ka xiga laamiga Burco oo gadhow ka soo horjeedkiisa ah kow waxay yidhaahan koof galbeedna waxaa ka xiga Togga waqooyina koonfurna waxaa ka xiga Togga war bal Togga iyo intaas halkaa ay ku sheegeen meeshayd waxay yidhaahan meesha ay ku taala beertayadu iyo laamigu waqooyi ka xigee koonfur ay ka xigta Togu waxay ku taalaa caweys caynaba halkanaanu ka hadlaynana islaama allay caweys caynaba mahe warshadda hargaa agteeda wixii garan iyo gadha ku soo horjeeda waxaan ka rabaa maxkamadaha iyo dowladda cid walba inay ii fuliso meeshii xukuumadu igu dhaceen maxkamadda sarede waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda rafcaanka wax ka rafcaanka Burco wax ka qabatay xinig sidatay xambaarsan kow ee fulintii hortaagan waxaa la yidhi garsoorihii kiiskan hayay ee fulinayay waa la bedelay bedelka anugu dankama lihi oo dee maxkamaddu way bedelaan oo shaqashaqa ii taalla maaha waxaa la yidhi waxaa lagu bedelay wuxuu xidhxidhay kuwii anigay haystay waayahay warma ninka marka ninkii garta qaadan waayey ee dadka shiidka uu la yimi ee u dhaartay
ايدي مرك حاليا لو ديدو ما هو حل حلا يا نيك هيك انكرته هلا يا دم محكمة دي هو حكومة وحبال حلا يا محكمة درفعك وحلا سايوس وحوي يا نيك هالك هاجر صور إيه بتشوجي دي محكمة درف صار يديها كان تجر صور وحنا لا يا هاي نقول كي جاه اللي يفلي وعندنا هاي ستوا بيلو ريانها وحنا لا وردي كرت اللي قال لي دكتي لو حتى نكرت اللي نجيه اللي يسكتها أنا وحنا كهلا يا سيدا وشجعي حقله dulka laga xukumo ee laga garhelo marku xoog iyo beel adeegsado waa qof gardaran oo deewaad xool arko waxa ka qabato wixii xaq u lahaa inay wax ka qabtaan dadku way is qabsada waxa se kala saara waxa de masuulka ah ama maxkamad ha noqoto ama dawlad ha noqoto ama xirbeegti ha noqoto wixii arrinka ilaahay dul dhigay un baad kala saara waxaa muuqata halkaas sida uu xaqluhu sheegay in de lagu geefay oo lagu gefsan yahay waxaan weelanahay maxkamadda sare iyo xukuumadda marka gobolka ay fulin weydo maxkamadda joogta waxa jira ee wadanka dhacay xukunkii xukunka ay fulin weydo de talaabo inay qaado xaq bay weelahay maxamed saciid gaxnuug telefishinka caalamiga somali channel magaalada burco